wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Maxamed Cilmi shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin saldhigga military ee xukuumadda Soomaaliland ka siinaysa dawladda Imaaraadka magaalada Xeebeedka Berbera waxaanu sheegay in xukuumadda Soomaaliland mas'uul ka tahay dalka isla markaana la xajacladeeda aanay cid ka xigin waxaanu sheegay wasiirku in heshiiskaasi la horgeyn doono golaha baarlamaanka Soomaaliland aan waxa weeyeen horta xukuumadda iyada ah bulshadu ay dooratay oo madaxweynaha uu dooratay iyada ay ah in heshiis gasho oo cid kasto dalka maalgelin doonaysa inay gashato cid kasto doonaysa inay la saaxiibto cid kasto saldhig military inay weydiisanaysa xukuumadda heshiiska la gasho kulbo xukuumadda dalka loo doortay ee markaa taagan ayaa xaq u leh aan waxa weeyaan waxaana xukuumadda xaq loogu leeyahay in golayaasha qaranka ay u gudbisto oo ay ansixiyaan ama ay diidaan heshiis kasta soo gasho aan bulshadu waxay dooratay baarlamaan madaxweyne golayaal deegaan ayay dooratay dadka ay dooratay ayaa ka wakiila iyaga ka mas-uula qof waliba qaranka waxbu qaabilsan yahay odayga madax dhaqmeedka dhaqanku qaabilsan yahay siyaasiga iyo ninka baarlamaanka la doortay wuxuu qaabilsan yahay deebayda kadiri ummadu wakiil ka yahay madaxweynuhu dadkoo dhan baa doortay dalka Soomaaliland oo dhan buu madaxweynahoodii wakiil ka yahay waxa weeye nin walba in shaqadiisa loo daayo oo lagu ixtiraamo ayay tahay waxaad arkaysaa suldaanka hadlaya oo dhaqankiisii goor ugu dambeeyay aan la garanayn oo ka hadlaya wuxuu baarlamaan xaq u lahaa waxay xukuumadda fulinta xaq u lahayd waxay golayaasha guurtada xaq u lahaayeen waxay golayaasha deegaanka u ahay haddii baydi kale shaqadoodii ahayd waxa weeyaan marka uu soo gaaro weli ilaa hadda golihii wasiirada heshiiska lama soo hordhigin waa se la filayaa baarlamaankii waa loo gudbinaya iyo hay-adihii kale ku shaqada lahaaba waxa weeyaan iyagoo aan halkaa aanay soo gaarin ayaynu leenahay saldhigu muxuu yahay waynu qaylinaynaa waxaan leeyahay waa nimadoo dalkana ha loo tulo dadkana ha loo tulo dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ama madax dhaqmeedkiina dee wixii ay ku hadlayaan waxa fiican inay noqdaan wax dalkiiyo dadka u turaya taataasaan leeyahay marka waxa weeyaan dowladda ayaa xaq u leh heshiiska iyo cidda la gelayso imaaraadka shareeto waxay dekedda berbera inay maal gashaan maxaa hayda dp wall ayay dowladdeenu la gashay heshiis dhammaan baarlamaanku waa sii mid mucaarada iyo mid muxaafidaba 99% bay ku asixiyeen weydikooga ciddiidii ma jirin saldhigga militarigana siyaasaa loo horgeynaya loo horgeeyey muxuu ahaa in baarlamaanka miday dowladdu la dhukusayso oo ay la dhuumanayso oo cid ka qarinayso maaha saldhigga militariga marka ay haddeeda gaadho dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeeda ugu dhanyay waa la geynaya hay-adahaasaa ka doodaya hadalka meelahan ka dhulaysan cid baa doodooda leh cid baa naaqashaadeeda leh cid baa diidmadeeda leh cid baa ogolaanshiyaheeda leh cidda koowaad iskale waxa weeyaan muxuu ahaayeen waxa weeyaan hay-adaha ku shaqadaya sharci dejinta weyn wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Maxamed Cilmi waxa kale uu farin adag u diray asxaabta mucaaridka uu sheegay in si faqaldan ay u fahmeen heshiiska xukuumadda Soomaaliland ee saldhigga military ee dowladda Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera waxaanu yidhi xisbiga Waddani iyagoo waxaad hadhow ka galan doontaa iyagiyo inaanay wada socon shacabkooda baarlamaankooda maxaa hayda golayaasha ka jiro shanta gacmood ba tagad berito la arki doonta rag ama madax dhaqmeeda ama siyaasiyiina ama wax kula hanjabiya wax aad iyo aada loola yaabo waxa weeyaan waa waxa weeyaan horta dowlad baa iska leh dowladdu waxa iska leh saddex sifo oo aan cidi ku haysan dowladdu inay hanjabto dowlad baa iska leh laba
dowlad baa iska leh inay hub qaadato oo hub yeelato. Dowlad baa iska leh inay xabsi yeelato oo ciddii doonto ku xidhan. Waa waxa la yaab leh nin shicibo dowladdu hanjabiya. Dowladdeenna mooyaane cid kale oo caalamka lagu arkay nin shicibo dowladdu hanjabiya ma jirto. Markaa waxaan leeyahay waladii dowladdii ama qadaadkaa ku soo qaban weyday gudaha ku dhigi weyday ama ku hanjabi weyday ama adigoo sharciga baalmarsan ku soo qaban weyday oo indhaha kaa qarsatay dee waxa weeyaan waladee sifahay lahayd ayay haddee baydankeeda leeyahay aad ku doonatay. Waxa weeyaan waa halkiina ku egaada dowlad baa iskale ragga noocaana waxaan leeyahay waa waxa weeyaan walafiina u tullo ka waagtooba waxaasaan leenay. Dhinaca kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siinay ay tahay xukuumaddii waxqabadka isla markaasina dalka ka hirgelisay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumar kala duwan oo dalka ka tisqaaday. Xukuumadda maanta joogta waa xukuumaddii waxqabadka badnayd. Haday noqoto wadooyinka wadada ceel gaaba maalintii la doonayo la bilaabay waxaa la wal faham weynaaban lahaa. Yaa 300 kilomitir iyo 800 kilomitir samayn karaya. Ismayaasha ugu badan ee imika wasaaradeen haday noqotay dalka haday noqotay iyada ugu badan darajadii ciidanka ay bixisay haddii baydankeeda leeyahay isbitaaladii iskuulladii ceelashii intaasoo ceel iyo intaasoo riigba dalka laga qoday lacagtii gibaarta iyo gobolladii barigoo dhan ka bedeshay waxaan tiri koobi karin ayay tahay. Maantana waxa weeyaan haddii saldhig milatari noqotona anagu waxaan qabnaa cudud milatari u soo kordhiyay dowladdeenna way saaxiib baaban yeelan ayaan anagu qabnaa waynan soo dhaweynayna. Dad kale waxaan ku gawaabinayna inay saldhiggaas soo dhaweeyaan uu faa'iido inoo yahay dalka anagu diidaabi haddaan nahay xukuumadda kulmiye garwadinka ka yahay axmed maxamed sibeen anagu hagardaamo uguma maqnin intii dalka xukuumadda ka talinaysayna waxay soo kordhisay mooye waxay dalka yeeshay ma jirto. Waxay soo kordhisay mooye waxa yeeshay ma jirto. Waxa weeye dadweynaha dad mucaaradkana waa lagu ogeyay dhaliil laakiin waxa weeye waxa dowladda xaq u lahayd ee ay haddee baydankeeda leeyahay cidii walba xukunka haysay xaq u lahayd maxay ahayday in la yidhaahdo maxaa saa loo qabtay maxaa san kale loo yeelay ka faa'iidaysoo haddee waxaas xumaadaana hadhu ku dhaliil dee dowladda xaq baad u leedahay haddee wanaagsanaadaana haddii baydankeeda leeyahay dowladda ku taageer. Waa Khadar maxamed maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha.